adduunka waxaa u qid dadka cadowgeyga aan nolosha adduunya ii quurbaayay oo nafta ii keenay adduunkeydikaan ii dhaafay mar dambe miyaa arkaysaa hooyo ii aabba idinkana waxaan ilaahay iskii cafiya waa jeclaa lahaa ina adduunkan ila joogo kiicafiya anigo maxaa la dhahay markii ugu dambeysa aa muuqaal duulaay waay marka ii soo daceeya inuu cadaabta jahanama ilaahay iga kala yareeyo oo ogaa qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanaayo sidaasoo ay tahayne dhibka adduunkan leegma haayo waxaad jeclaan lahaay anigo iska dhinto.